madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray arwada Borama Business Fair waxana halkaasii shirkadaha iyo ganacsatadu ku soo bandhigeen badeecadaha iibiyaan iyo wax soo saarkooda waxana soo qabqaabiyay dhalinyaro aqoonyahanno ah arwadan ayaa waxa ugu horeenba ka hadlay Ilyas Cabdiraxmaan Xuseen oo ah madaxa arwada Borama Business Fair kana warbixiyay ujeedada arwadan ayaa ahayd arwada mid la mid ah lagu soo bandhigay bandhigan arwada ayaa waxa sidoo kale ka hadlay maayirka magaalada Borama Maxamed Xuseen Maydane iyo wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse ganacsigu waa waxa la qabto ah ummad inay horumar ku gaarto ummad walba waxa laga qiyaas qaataa horumarkeeda ganacsigeedu halka uu taagan yahay ganacsiga ugu dambeyntiina waxaa arwadaasi hadal mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Nasrakiin Jacfar Haaji Bashir Television ka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Borama.